shirmada xadka midowga afrika ee ka qabsomay magaalada addis ababa caasimadda dalkaasi ethiopia ayaa laga soo saaray warmurtiyadeed oo dheer oo ka kooban 106 bog kaasoo qayb ka mid ah lagaga hadlay khilaafka u dhexeeya dalalka soomaaliya iyo ethiopia ee ka dhashay heshiiska isfahamka ee 1 January 2024 ee kala saxdeen soomaaliland iyo ethiopia waxaana murtiyadka lagu sheegay in madaxda dalalka xubnaha ka midowga afrika ay aad ugu walaacsan yihiin xiisadda ka dhex taagan ethiopia iyo soomaaliya ka dhashay heshiiska isfahamka ee soomaaliland iyo ethiopia dhex maray waxaana sheegay in sidoo kale ka walaacsan yihiin saameynta heshiiskaas ku keeni kara nabadgelyada amniga xasilloonida guud ee gobolkan oo dhan dadkan ayaa sidoo kale lagu sheegay midowga afrika ay ka go'antay islamarkaana ay taageersay in la ilaaliyo midnimada madax banaanida iyo isku duubnida dhuleed dhammaan dalalka xubnaha ka midowga afrika ay ku jiraan dalalka soomaaliya iyo ethiopia waxaa madaxda dalalka soomaaliya iyo ethiopia lagu baaqay inay hoos u dhigaan xiisadda islamarkaana ay dejiyaan xaaladaha ka taagan oo aan looga sii darin khilaafka waxaa kaloo midowga afrika soomaaliya iyo ethiopia ugu baaqay wixii khilaaf ismaandhaaf ah ee ka dhexeeya lagu xaliyo dariiqooda hadalka si loo helo xal nabadeed oo dhibaatadaasi lagaga gudbi karo warmurtiyeedkan ka soo baxay midowga afrika ayaa ku soo beegmayay xilaa ay taagan tahay xiisadda u dhaxaysa dalalka soomaaliya iyo ethiopia ee ka dhalatay heshiiskii bilowgii sanadkani magaalada addis ababa ay ku kala seexdeen madaxweynaha soomaaliland muuse bihi cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi ethiopia abiy axmed kaasoo si weyn uga cadhaysiiyey dowladda soomaaliya heshiiskaasina ku tilmaantay mid dhaawac ku ah madax bannaani iyo midnimada dalkeeda oo ku doodaysa inay soomaaliland tahay qayb ka mid ah soomaaliya dowladaha soomaaliland iyo ethiopia ayaa hore u sheegay in heshiiskani u dhexeeya labada dowladood ee soomaaliland iyo ethiopia kaasoo ku tilmaamay inuu yahay mid aan wax dhibaata ku keenayn dal saddexaad abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada